booliska Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegay inay hawlgeliyeen diyaarado shan ah oo drones ah kuwaas oo dhowaan ay Mareykanka ku deeqeen. Soomaaliya waxa ay sheegtay in droneska ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka caawin doonaan sugidda ammaanka magaalada Muqdisho marka ugu horreysa, iyadoo weliba loo isticmaali doono habeen iyo maalin inay diyaaradahaasi dul maraan magaalada Muqdisho. Booliiska saraakiil u hadashay waxa ay sheegeen in diyaaradaha ay ku xiran yihiin kaamirooyin awood u yeelan kara habeen iyo maalin inay sawirro ka qaadaan gudaha dhulka, iyagoo weliba si toosa ugu xiran saldhigyada ay booliisku ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Diyaaradaha droneska ayay booliisku sheegeen inay wax badan ka tari doonaan sidii lagu heli lahaa xogaha ku saabsan kuwa doonaya inay qaraxyo ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho oo muddadii ugu dambeysay ay sii kordhayeen dilalka iyo qaraxyada ay sameeyaan kooxda isku magacaawday Al-Shabaab.